wanaagsan oo wacan dhammaan daawadayaal dhegeystayaal si kastoo muuqaalkaygan idiin soo gaaray waxaan idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. intaa kadib waxaan jeclaystay inaan markaasi idiin soo gudbiyo application yar oo markaa aad u cajiib ah oo aad kaga maarmi karto computer iyo shaqooyinkii iyo culeyskiisa. marka computerka waa laga daba yimaad application-kan aan idinkugu talagalay waa application-kan yaala desktop-ka aad aragtaan hadeerna silkalka aan gelin doono. waa application-kaas WhatsApp-ka ka saar waa application-ka kaligiis WPS Office. haddaba dabal klik aan dhaho si uu soo kaco kadib anigoo password ayaa iigu xiran aan ka furo password-kaas. sidaad aragtaan waxaan ka furayaa password-ka waxaa iigu xiran anigu 1232 waayahay xoogo WPS-ka waa iga xalaysan yahay weyd uu leeyahay. marka haddaan qaran aan furo markaa 32 ee markaasi taabanaya kadib wuxuu ikooni doonaa barxadda hore ee markaasi application-ka sida tan uu soo bixi doonaa. application-ka markuu sida tan u soo baxo waxaa jirto qaybo badan oo marka application-ka uu leeyahay. halkaasi waa application magaciisa WPS-ka sidoo kaleeto halkan saddexda dhibcood waxay leeyihiin shaqooyin kaleeto lagu qabtaa. sidoo kaleeto markii halkaasi ka soo laabano waxa kaleeto jirto halkan ay ku qoran tahay open iyadana shaqo kale qabataa. sidoo kaleeto waxaa jirto halkaani oo markaa circle-kan gelin doona iyadana waa meesha ugu muhiimsan aan dhihi karaa. sidoo kaleeto waxaa jiri karto halkan oo hadda recent ii taalo iyo halkan ay taalo start labadaas iyadana shaqooyin ay qabtaan. marka waxaasoo dhan markaa aniga ma rabo. haddii aad u baahan tahayna video kale aan kasoo diyaarin doona maadaama waqtigu uu yaryahay. haddaba aan marka meesha ugu muhiimsan aan tago waa meesha circle-kan aan geliyo oo balaaska ay ku qoran tahay. haddaba aan ku dhufto markaan ku dhufto wuxuu ii soo saari doonaa qaybaha ugu muhiimsan ee marka wax lagu qorto sida documentiga aad aragtaan ugu horeeyo documentigan aan idin tilmaamo documentigan waa presentation waa spreadsheet iyo waa PDF inta ugu muhiimsan waaye. marka aan ku dhufto anigu adeer documentiga waxaan rabaa inaan qorto wax si markaasi aan ugu diyaarsado. wuxuu keeni doonaa marka barxaddan blank space-ka. sidoo kaleeto meesha aan letters ka hooseyso waxaan yaalo oo wax markaasi oo internet ku shaqeeya adigana aad soo qaadan karto balse aniga waxaan ay khuseeyo blank aan ku dhufano kadib marka waxa uu ku soo kici doonaa qaabkii marka uu ku soo kici doonay uu ka soo kici jiraan dhahe waa taqaanaa sida uu soo kaco habkan uu soo kacaya. marka wuxuu iga sugaa kaliya hadeer inaan wax ku qorto. halkan meeshan waa meesha shaqooyinka dhammaan laga wada qaban doono waa halkan hoose aad aragtaan waa meesha shaqooyinka laga wada qaban doono dhammaan marka application-ka waayahay. waxaa ugu horeeyo tan ugu horeyso waa keyboard-ka aan dhihina waa setting-ka taas midan waa keyboard-ka tani waa magnification-ka iyo habta usoo muuqanayo baasha geedka application-ka. sidoo kaleeto eedan waa fontiska waad ka taqaanaa. intana waa qoraalka meesha aad dhigaysid labada dhinac saddexda waa midig bidix iyo dhexda. kana waa pictures midkana waa add oo waxyaabo kale kusoo darsan kartaa. marka keyboard-ka midka ka horeeya intaan aadan keyboard-kan ku dhufto si aan wax u qoro keyboard marka waxaan ku dhufto waa tusaale waxaan qorayaa aniga adeer maadada af Soomaali. sidoo kale taariikhda ayaan leeyahay taariikhda maanta waa 3 September 9 2022 markaas laho haddii aan wax ka rabo inaan ka bedelo qoraalkaas haddii aad rabto inaad weyneysid magnification-ka hadda aan sheegaya taaban doonta sida marka qabka u soo baxayo magnification-kan waa kan waa sida u weyneynaysid kan sida markaasi hadeer waa ugu yartahay barxadda waxaan rabaa ama ma arkooyba inaan weyneeyo isaga ku dhufo haddana qaabka rabto kugu soo baxa ujeedo isku bedelaya saarta. marka sidoo kale waxaad samayn kartaa labada fartaada saar soo weyneey zooms waa samey. marka waayahay qoraxda dhacday uu sheegay telefoonka uu isbedelay waayahay. marka waxaan sameeyaa inaan bedelaan rabaa qoraalada meesha ii yaalo waxaan sameysaa qoraalka meesha ugu horeysa tag farta ku hay intaas oo dhan marka saas ugu wada jiid lugta kadib waxaad timaadaa meesha kooda ku tilmaamaya oo ahayd halkan meeshaas ku dhufo
marka waa arkaynaa iyada waxaa ku jirto qoraalada iyo habka loo maamulo iyo fileska iyo insertiga iyo view iyo waxyaabo badan ku jira meeshaas. adiga insha Allah wixii markaasi kuugu soo noqdo waxaa igu soo reebtaa commentiga. sidoo kale numberkeygana halkan ku qori doona size-ka hadeer aan taaban doona size-ka qoraalkan. tusaale waan weyneynaya 26 24 ka dhigay waatana fiiriso maanta fiiriso maanta fiiro waxa yahay mujida. okay waataasa sidoo kaleeto waa yahay waxaa kaloo sameyn kartaa in marka qoraalka aad bold ka dhigto fiiri italic ka dhigto underline aad sameyso underline ka iska bedela min nooc kale taas sameysana adiga waxa farta ku door inaad iska bedesho farq nooc kale aad doorato waxyaabo kaleeto marka sameyn kartan way jirtaa balse aniga intaas hadeer waa intuu aan isleeyahay ugu muhiimsan tahay. waxaa kaloo toosmeyn kartaa wixii kuugu soo dhibo waxaa igu soo celin kartaa numberkeygan 917 45 85 iga soo wac WhatsApp-kana isaga waaye. marka waxaan kuu sameyn doonaa wixii kuugu soo adkaado kuugu soo noqdo waan kaaga soo jawaabi doonaa. aad u mahadsantihiin walaaladeen si kastoo ahaataba meel kasta aad joogtaan waad ku mahadsantihiin taageerista ayaad markaa ii muujisaan khayr badan aad rajeyna insha Allah.